السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تصل عبون داودي الكسود هذا برنامج كنا كلنا قراقي كارنت على عبور الله واحد الناس عسياني بقى يحس جاني وحب برنامج كنا ما تاينا ولا قيبها بجناها وحكوا صومالي وحاقري قراء أيوب محمد عمر أو قدوميها أرضية جامعة هضمس أنا بروح كلي مقالة مقدشة أنت البرنامج كل جنو حرا إن البرنامج كسودو أيوب سدو waa maasantahay yaxay waa ku dhawaa barnaamijka sidaan la socono qof kastaba noloshiisa marxaladuu soo mara ayuub halkuu ku dhashay ku barbaaray ku kacaamay ku koray ku kaalin galay yaxya waa maasantahay hortii taariikh qofka haddii laga hadlaayo waa marxalad aad u dheer laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo aniga waxaan ku soo barbaaray gobolka gaar ahaan magaalada Camaara waxaan ku dhashay magaalada Xardheere marka waxbarashadeedii diinigii dugsi hoose ilaa dugsi dhexe halkaas aan ku soo qaatay dugsi sarena waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho oo markaas aan imaaday kadib marka Muqdisho markaan imaaday waxaan galay iskuulka Macruuf halkaas aan dugsigii sarena aan ku dhamaystay iminkana hadda waxaa ii socoto jaamacaddii waxaan dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho magaceeduna yahay jaamacadda Hodmes. waxaad ka tahay gudoomiyaha ardayda jaamacadda sida la ogyahay marka buug qof uu qoray marxalada badan ayuu maraa horta intaan buugga u galin buugga magaca bal iswaafaji magaca buugga iyo sifaad u dooratay iyo ujeedka iyo nuxurka iyo hadafka uu daaran yahay horta buug walba oo la qoro waxa uu leeyahay hadaf qoraaga uu qoro aniga ahaanteeda markii la yiraahdo muddo badan baan wax akhrinayay buugaagta taariikhda ee qoraaga Soomaaliya ay qoraan marka maadaama muddadaas aan darsayay inta badan waxaa jirto erayo qofka igu da'da yani ku adag oo haddii taariikhda uu akhriyo yani ama uu ku caajisayo ama yani uu fahmi weynayo marka maadaama aniga markaas aan xogaa waxaa jiray xitaa erayada qaar aan fasiraad u raadi jiray markii taariikhda inta calaamadeeyo qof iga da'weyn inaan raadiyo aan dhaho eraygan maxaa loola jeedaa iyo macnay marka buugga waxaan u bixiyay horta wax ka oga Soomaaliya hadafka uu ka duulayo wuxuu yahay dadka dhalinyarada da'da maadaama yani lahjadii hore aysan fahmi karin oo dadkii hore luqadooda kala jiray aysan fahmi karin aysan fahmi karin in aan markaas u qoro buug taariikh oo luqadii ay luqad fahmayaan haddii akhriyaan xataa aysan ka caajisaynin fasiraad sidii berigii anigu aan sameyn jiray hoos ka xariiq raadi jirane inaysan raadinin oo ayagoo markaas fadhiya inay fahmaan waxaan rabnaa inaan buugga gudihiisa aan u korgalno diiwaanadiisa adiguna aad sharaxaad kooban mid kastaba aad naga siiso waxaan rabaa inaan cutubka koowaad aan dul istaagno waxaad u soo qaadatay ama ku soo qaadatay tilmaamaha dalka maxaad ula jeeday markaad soo qaadaysa maxaad ku xoratay horta buuggu wuxuu ku hadlayaa dalka Soomaaliya qofka inta badan akhristaha ah intuusan yani buugga xogta ku duwan ee Soomaaliya horta muxuu ka yaqaanaa xogta intaan la gudbin inaad yani tilmaam guud yani inaad ka siiso waa wax ugu talagalay marka qofka markuu tilmaanta fahmo xogaa wuxuu haystaa 100% dalka Soomaaliya wax buu ka yaqaanaa marka tilmaanta dalka mowduucyada aad u badan yihiin laakiin waxa uga soo hadlay buuraha kale bariga iyo badiyo kale mowduucyadaas oo aad u falanqaysan oo aad yani loo soo xardhan buugan u daynaya kuma sii dheeraanayo xilligaad buugga qoraysay arday iskuul ayaad ahayd oo dugsiyada sare dhiganay buugga iyo iskuulka qoristiisa inaad isku wado inaad dugsigana wax ka barato buuggana aad qorto weliba adoo dhalinyaro ah oo intaa isku wado in buug la qorana dalka Soomaaliya si adagta xaaladaha marka wax la baarayo aad marka qaar ay kugu adkaanaysa inaad tixraaciyo sax aad hesho sida kugu suurto gashay horta waa wax igu liyaab badan waxay ahayd buuggaas markaan bilaabayay form 4 aan bilaabayay
maalintii ugu horeysay oo fanfoor ay bilowday ayaa haddana buugis tusmadiisa diyaarinayay. Waxa igu sii daran waxay ahayd haddana iskuulka markaan dhiganayay gudoomiyihii iskuulkan ahaay. waa dareemaysa adoo marxaladii fanfoor ku jiro haddana in gudoomiyihii haddana inaad buug qorto waxoogaa yara culus. laakiin waxaan ku fekeray markaas in aan waqtiga kala qaybiyo. waqtiga markaa kala qaybisanay wax walba aan waqti gaara siiyo. 5 beri markaa oo iskuulkayga casharada duruusta laga rabo mas-uuliyadda saaran ayaan gudan jiray. khamiisa jimcaha oo inta badan ardaydu nastaan oo yani iska raaxaystaan anigu markaa dee buuggan qori jiray. marka maadaama aan xog badan taariikh ka hayayne xoogaay researchkeeda uguma adkayn oo mawduucan u baahday awal ban hore wax uga hayay markaas baan qoraa oo culays uguma haynin. marka sidaas baan isku suurta geliyay buugga inaan isku qoray wixii dhammaan aan isku wato. yaa ka caawiyay ilaa had wax ka soo xulanaysa markii research maadada cilmi baaris maada baran oo sax ah maada baran markaas arday dugsi sare ahayd inaad buuggaas taariikhda ummad duugeeda ama taariikhdeeda ama ficeeda inaad qortaa wax sahlan aysan ahayn oo ay ku qaadato dadka qaar 20 sano 10 sano 30 sano 15 sano taariikhdaad helaysay halkee kasoo dharandarinaysa iyo kugu saaciday. hortii xoogaa waxaa la yidhahdaa artiga dambe artiga hoosanqaadkiisu leeyahay muddo badan maadaama aan wax akhrinayay oo buug taariikh aan akhrinayay. hortay researchka laba waay qofna wuu bartaa researchka oo inaad yani researchki barato kadib aad baragti samayso. waxna waa wax qof ilaahay hiba ahaan yani u siiyo yani asiga iskuul aadinba buu iska dareemayaa researchki. anigu marka dadkaas hibada ilaahay u siiyo ma kamid ahayo inaan iskuul aado buug qaato yani dabeecaddeeda ma ahaynba. researchki yani waa agtiiba ka fududeed. aniga waxaa mawduuc u baahda waxaan anoo wixii yaala baan arkaya ama buug ka soo qor ama social media gal oo raadi yani qaabka researchka loo sameeyo ugumaba adkayn. marka waxaas dhahay maadaama oo waxaas kugu adkayne buuggii sidaas igu sii yargalay. marka researchkaas oo aan aqaanay oo usan haddana ugu adkayn ayaa waxay ii sababta buuggii inaan xogtiisa si fudud inaan u helo. bandhigiisa markaad buugga soo bandhigaysay marxalada noocee ka soo martay? horta bandhiga waxaa u malaysaa meelaha ugu adag waa caqabada koowaad waa in researchkaas qoraayo uu sameynayo intuu buuggaas qoraayo ugu adag. laakiin caqabada ugu badan oo qofka qoraayo haysta markuu buuggi uu soo dhameeyo bandhigitaankii yani wixii arad uu ku soo dadaalayo qoraayo biyahaas badan wuxuu rabaa bulshada inuu usoo bandhigo. caqabado badan baa jira marka oo aan halkan kusoo koobi karin. caqabada aan dhihi karo bandhigitaanka qarash yani qof waa dareemi kartaa iska dhalinyaro ah aan shaqaysanin intaasoo bilood wax soo qorayay haddana bandhig markii la yidhaahdo waxay u baahan tahay in buugtii la daawaco boorkii lasoo gado lasoo daasna lasoo habeeyo hoolkii iyo xafladii lagu qabaan lacag buu rabaa. marka xoogaa culaysyadaas iska jiray lacagta u baahan. marka caqabada ugu weyn aan dhihi karo maanta waa halkaasna midaas taas waxay u qaaday marka in muddo dheer aan yani lacagtaas raadiyo oo meel walba aan u galo sidii yani aan u keeni lahaa. alxamdulilah markaas waqtigii badan ha qaadata ma xume waa soo harata baasha oo dambeynna saasuu ku hirgalay bandhigitaankiisii. astaamaha dhulka imse sifoodood u xulatay? Soomaaliya dhulka horta adduunka wadan walba dhulkiisa astaamuu leeyahay. Soomaaliya dhulka markii laga hadlayo dhulka Soomaaliya ilaa 8 aa loo qaybiyaa. wixii sharaxaad ah kuma sii dheeraanayo laakiin waxaan rabaa inaan 8 yaro magacyadooda inaan istil taago. horta xeeb waa yani qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya waa xeebta iyo dooy guban oogo hawd dhoobey dhulka Soomaaliya noocaas u qaybsan yihiin. gobolba markaad tagto waxaa arkaysaa gobolka ma dhulkii dhoobey ma ciidda dhoobey miya guban miya hawdkii miya gobolba markaad tagto magacyadaas aad ku arkaysaa dhulka Soomaaliya. marka Soomaaliya 8daas ama qaybahaas ayaa loo qaybiyaa dhulkeeda. bal intaa intaas dul taagtid mid kastaba sharaxaad kooban bal nooga bixi si ay dadku u fahmaan. guban markii la dhaho waxaan aad u sii jeclaan lahaa waliba
haddii aniga hadda aan dhaho waxbaan sii sharxayaa mawduuc walba yani waan sharxayaa qoraagu ama qofka daawadaha ahi wixii ma xiiseynaya sababtoo xogtiiba adigaa siiyey xogta buugga ku qorani yani xog zaa'id u dheer maahan marka sabab horta waa inay keentaa qofkan daawadaha ah ee daawanaya sabab horta buuggii u raadiyo tusaale kale hadda guban maxaa laga wadaa aniga haddaan dhaho guban waxaa laga wadaa sidaas iyo sidaas sidaas dee daawado buuggi muxuu ka doonayaa wuuba haystaa jawaabta somaan laakiin xog intaas kasii badan xog intaas ka badan ujeedkii wuxuu yahay qofka daawadaha ahi inuu buuggii raadiyo buuggii gacanta inuu ku dhigo buuggi hadduu gacanta ku dhigo marka xogtii ka maqneed uu raadinayaa laakiin anigu haddaan xogtii u sheego dee buuggii xogtu yaala un baan sheegayaa intaasaan u daynana su-aasha kalaa waxay tahay asalka soomaalida markaad baaraysay dhowr meelooda soomaalida loogu tiiriya inay isir ahaan inkastoo ay ku shiiti tahay haddana sifooyin badan ama meelo badan inay soomaali carab tahay waa la sheegaa in sifooyin kalena oo lagu sheegaa wadamo kale marka asalka soomaalida markaad adiga buuggaaga intaad kusoo qaadatay halkeed u tiirisay buugga asalka horta buugta aan wax ka soo xigtay aada u badan yihiin waxaan filayaa buugaagta inta badan shakhsiyaadka aan ka soo xigtay maxamed liqliiqato maadaama marka mawduuca markaan gacanta ku dhigo iskama qori jirin waxaan samayn jiray mawduuca horta baaritaankaas waxaan ku kala ogaanayaa dadku haddii 10 qof haddii hal xog wada sheegaan waxaad dareemaysaa in xogtaasi ay sugan tahay marka xogta markaan helo oo hadda mawduucaas oo kale baaritaana ku sameeyey 5 qof ilaa 10 qof oo mawduucaas ka hadlayo arkay waxaa laga yaabaa 2 qofood in mawduucaas qaab kale u dhigaan laakiin 8 kale ee soo hartani in mawduucaas isku raacaan marka labadaas markaas babad wax ku cadaanaysa in xogtaani ay sugan tahay marka inta badan liqliiqato aan taariikhyahan maasha Allah aadan loogu kalsoon yahay waan u tiiriyaa oo xogtiisan soo qaatay kadibna waa sasan ku soo qoray asalka Soomaalida marka wali nooga sheekay asalka Soomaaliya horta mawduuc waa dheer yahay laakiin hal iyo laba kale yahay dadkii hore ee xamaatiga ahaa berigii hore waxay degi jireen cirifka waqooyi galbeed ee qaaradda Aasiya qarniyo kadib marka tarankii dadka oo bata awgiis wuxuu sababay isriixriya qaar la barakiciyay qolooyinkii la barakiciyay marka si u helaan safar cusub safar doos awgii qiyaastii 10,000 oo sano ka hor waxay u hayaameen buurida Qowkaasiya qaarna waxay u hayaameen waqooyiga Masar oo ilaa hadda sida magaalada Boos iyadoo kale hadda way degan yihiin qaarna waxay u soo hayaameen dalkan Ethiopia marka waa si dheertahay Soomaalida iyo imaanshihii gumeystaha reeyo balaayadan isdulta horta markii ugu horeysay gumeystuhu ay dalkeena imaadaan waxay ahayd 1517 markii ugu horeysay markaasna waa markii Portugiiska laga burinayay badda cas Cusmaaniyiintu ay qabsadeen magaalada Saylac laakiin nasiib xumo Cusmaaniyiintu maysan qabsan magaalada Berbera taana waxa ay keentay 1825 Ingiriiska oo markaas gumeysan jiray dalka Hindiya in magaalada Berbera dareenkooda ay soo jiidato kadib marka si u qabsadaan magaalada Berbera waxay u soo direen markab la oran jiray Mari Anne oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Damelingard markabkaas magaalada Berbera ku soo xirtay Ingiriisku marka waxay ismoodaysiiyeen oo islahayn reer Berbera magaalada in markabku joogo yaani kama warhayaan laakiin si lama filaan reer Berbera waa ogaayeen markabkii weerar lagu qaaday meeshii marka hal qof oo rakaabkii lagu dilay waxa lagu dhaawacay sargaal ku-xigeenkii ciidanka oo markabka saarnaa kii marka markabka waday Damelingardna dooni diyo dhow lagu magacaabi jiray raacay dalka Yemen oo cararay ficilkaas marka reer Berbera sameeyeen Ingiriisku aad uga xumaaday si loo ciqaabo marka reer Berbera inta looga aaro 3 markab loo soo diray reer Berbera oo mid walba ciidankiisa iyo hubkiisa u dhameystiran yihiin markabkii koowaad waxaa la oran jiray Tomar markii labaad waxa oran jiray Pandora kii saddexaad marka
dowladda ingiriisku ma lahayn, waxaa iska lahayd shirkad laga leeyahay dalka hindiya oo wadankii gumaysan jireen East Indian Company shirkad laho. markabkaasna waxaa lagu magacaabi jiray waxaa lagu magacaabi jiray Amherst. marka saddexaas markab markii lasoo diray 1827 lagu soo qaaday magaalada reer Berbera weerar kadib. marka odayaashii waa laga adkaaday, odayaashii marka heshiis baa lala galay. heshiiskii koowaad wuxuu ahaa hortay dadkii ay dileen diyadooda inay bixiyaan ingiriiska inay bixiyaan. heshiiskii labaadna wuxuu ahaa ninkii markabka hogaaminaya maadaama asna uu cararay magdhow inay bixiyaan. heshiiska saddexaad oo ayaga laga gala waxay ahayd in maadaama ingiriisku markaa Berbera ay ganacsi inay si xor ah ugu ganacsan karaan oo aan la hadli karin. taa cagsigeeda marka odayaashii waxaa loo ballan qaaday in markay tagaan dhulalka oo ingiriisku uu maamulayo in si amni ah ayuu lagu soo dhaweyn doono, si tartiib ah oo amni ah ay u joogi karaan. taas waa laga soo gudbay. marka horta waxaa jira wax nuclearka ka awood badan, waa researchku waa maanta hubka ugu culus waaye. waayo research markii lagu sameeyo waxaa la ogaanayaa meeshaa ka daciifsan tahay, meeshaa ka xoog badan tahay, waxaad cunto, waxaad cabto, meeshaa seexato, informationkaada oo buuxa aad ogaanayaa. so marka reer galbeedku waxay bilaabeen marka inay research nagu sameeyaan ilaa iyo Africa oo dhan. waxaan u malaynayaa ama filayaa haddaanan qaldanayn 400 oo sano ayay daraasad ku sameynayeen. anaga ahaan marka Soomaaliya raggii loo soo diray waxa ugu waaweynaa Spike Ito, Anthony George iyo ilbaari weynaa Richard Button. nimankaas waa dalkii imaadeen, research baa laga sameeyey wax walbo anaga Soomaali meesha ka daciifsan yihiin, waxay dhaqadaan, qaabkooda, qaabka loo hortegi karo, qaabka lagu soo duuli karo, systemkeen oo diyaarsan bay gudbiyeen. si fududna hadhowdii waxay u imaadeen marka inay dalkii tartiib u soo galaan. marka halkaas iyadoo faahfaahsan buugga oo sideynaya ilaa buugga ilaa intee ayuu taariikhda markaad qoraysay ilaa intii aad keentay ama xaddi uu kaga egyahay? ma ilaa 1900 ma ilaa 2021 ku jirno, ma 1970 80 yaa keentay, ma waxaad ku keentay intaysan Soomaaliya aysan dowladnimada qaadan ee maxamedkii lagu jiray 1950 ma xilligii SYL la asaaskeedii 47 ilaa 43 ma xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ragga odayaasha halganka ay ku jireen oo 1901 ilaa 10 ilaa 20 ilaa intee geesay? hortay meel aan ka soo bilaabo oo ilaa Z ma jirto. kaliya mawduuca markaan soo qabto, mawduucan taariikh hore ma leeyahay. horta hadduu leeyahay taariikhdaas ma raadi jiray, haddii uusan lahayne meeshaas ka socon jiray. laakiin sida xaqiiqa ee markaa waxaan ka soo bilaabay Soomaalidu geeska Afrika meelay go'may soo degeen, asalkii Soomaalida, magacii Soomaaliya intuu ka imaaday, taariikh gadaal aan ka soo mawduuc walba gadaal aan ka soo bilaabay si qofka Soomaaliga ee dhalinyarada ee ku akhristo taariikhdii hore iyo taariikhdii dambeba inaan isku xiro. laakiin meel gaar ah aan dhahayo hadda meeshaas aan ka soo bilaabay ma jirto. waxaa lagu muransan yahay sidaan ognahay magaca Soomaali halka uu ka yimid waa lagu muransan yahay, qofba ama qolaba sibay u dhigtay historiyaanada Soomaalida. adigu markaad soo qaadanaysay qaybtee ka soo qaadatay? horta waa sidaa sheegtay, magaca Soomaaliya muran aad u weyn ka dhaxeeyo. aan research markaan sameynayay oo aan baaray aragtiyihii markaa isku soo aruuriyay 3 aragti ay dadku qabaan. qof baa aragtiyo aaminsan yahay, qof baa aragtiyo aaminsan yahay. aragtida koowaad marka oo ay dadku wada qabaan waxaa jiray nin lagu magacaabo Hill Abrone oo ilaa hadda silsiladda abtirskiisa aan la haynin. ninkaas marka 2 wiil dhalay, Sab iyo Samaale. Sab marka waxaa ka farcameen ilaa iyo 31 qabiil sida Digli iyo Miriflo kale.
Soomaali marka Soomaalaha waxaa la yidhahdaa meel walba oo udub dhaxaad Soomaali uu ka taagan yahay waa joogaan. Marka maadaama Soomaalidu Soomaali u badan yihiin, magaca awowgood ayaa wuxuu isku bedelay Soomaali. dadka qaar fikirdaas qabo oo waxay aaminsan yihiin magacooda awowgood bil abroone inuu ka soo jeedo dad aaminsan. Fikradda labaad marka iyadana la qabo dad waxay qabaan Soomaalidu waxay dhaqataa xoolaha iyo beeraha. Qofka ajaanibta markii uu imaado qofka Soomaaliya sida caadiga Soomaalidu caanaha iyo martida waxaas baa lagu soo dhaweyn jiray waqtigii hore. Marka reerka ninka ugu sareeya markii martida ay imaadaan qofka ugu yar guriga ama hawsh qabanaysa baa la oran jiray war heblow geela u Soomaal ama lo'da u Soomaal ama ariga u Soomaal. Ajaanibtii marka dalka markay ka tageen oo dalkooda ay tageen markay rabaan in Soomaaliya magac ka bixiyo ama ay u yeeraan dalkii Soomaal ilaa markii joogu jireen waxay maqli jireen ay Soomaali aagsan jireen. maadaama markii Soomaali joogeen caanaha u Soomaal maalkaas marka dalkii Soomaal saas magacaas dad fikirkaas dad qabo. Fikirka saddexaad wuxuu yahay boqorkii Itoobiya maamulayay 1414 ilaa 1429 lagu magacaabi jiray Naguus Yashiq baa hadda ka hor wuxuu damcay inuu dhul ballaar sameeyo. 1415 ayuu wuxuu weerar ku qaaday boqortooyadii Ifaad. boqortooyadaas marka waxaa maamulayay Saacadudiin nin la oran jiray. Marka dagaalkii Saacadudiin iyo Naguus ka dhaxdhacay Xabashidii guuleysatay. Guushaas Xabashidu ay qaadeen baa waxaa ku jira geeraar badan bay tiriyeen. Geeraaradii ay tiriyeen qaar ka mid ah baa waxaa ku jira ariga Soomaal. Reer galbeedku marka meeshaas waxay ka dhaheen ariga Soomaal. qaar waxay qabaan fikirdaas in meesha ka imaadeen laakiin aan fikirdaas waa ka soo horjeedaa. sababtoo inta badan reer galbeedku markii Soomaaliya ama wadamadan kale masiixiyiinta mar cadaalad uma sameeyaan. sababtoo ay Itoobiyaanku ama Xabashidu hal jumlada adeegsadaan mar walba. jumladaasina waxay tahay Itoobiya waa jasiirad masiixi ah oo ku dhex nool ama ku dhex taala badweyn muslim marka jumladaas marka ay adeegsanayaan reer galbeedku cadaalad uma sameeyaan. marka aan fikirdaas ma qabo. fikradii qabtaan marka labada fikrad kale aad ka agdhowdahay waxaan ka agdhowahay fikradda Soomaal. fikirdaas aad soo dhaweynaya. Alleyle halkaas ayaan ku deenaynaa taariikhda Soomaaliya qayb ka mid ah. bal heerarkii waxbarashada Soomaalida maxaad ka tiri? waxbarashada Soomaaliya waa mowduuc ka mid ah mowduuca buugga uu ka hadlayo. sida caadiga Soomaaliya waxbarashadeeda laba qayb u kala qaybiyay xilliga gumeystaha iyo xilliga gumeystaha ka hor. 1960kii xornimada intaan qaadan ka hor Soomaaliya laba nidaam baa ka jiray. Britain system iyo Italian system labaas nidaam ka jiray. labaas nidaam marka waxa dhigan jiray caruurta hogaamiyaasha qabiilada ay dhaleen ama kuwa maal qabeenada shakhsiyaad gaar ayaa dhigan jiray manhajkaas oo qof walba Soomaaliya ma dhigan jirin. sidoo kale manhajkaas oo nidaamkaas ka hor oo lagu dhigi jiray taariikhda juqraafiga waxyaabahaas oo dhan waxa ardayda Soomaalida la bari jiray Yurub iyo wadamada reer galbeed taariikhaadkooda iyo dhaqankooda la bari jiray. xornimadii markaan qaadan marka systemkii wuu isbedelay. 1972 farti Soomaaliya markii la qoray dawladda kacaanku waxay bilowday ololihii jaahilnimada mass illiteracy campaign. ololahaas marka waxaa lagu barayay ardayda Soomaalida qaabka wax loo qoro waxna loo aqriyo. 1972 ilaa 73 waxaa la diiwaan geliyay oo farti Soomaaliya qoran sida loo qoro loo baray 21,000 arday carruur Soomaali ah. sanadkii ku xigay marka 73 iyo 74 24,000 oo carruur Soomaali ah ay la baradani. 75
iyo 76 marka dowladda Soomaaliya waxay soo kordhisay nidaam cusub nidaamkaas oo ahaa in dugsiga hoose meeshii ahaayeen oo 6 sano 8 sano in laga dhigo dugsiga hoose qaab free ah in caruurtu markaa wax ku baran karaan marka taa waxay kala sababtay in ardaydii la diiwaan galiyay markaas ay gaaraan 134,000 oo caruur Soomaali ah marka labadaas system ayaa u kala qaybiyay waxbarashada Soomaaliya burburkii kadib saashankii burbura dhacay waa la kala xaaday waa la kala herdhoobay waa la kala tegay waxbarashada Soomaaliya shakhsiyaadii gacanta u gashay oo hay'ada ah oo ay u badan tahay carab gacanta u galay dadaal ay sameeyeen waxay keeneen ilaa heer fiican haba sida la rabay iska noqon oo ardayda hal la baro manhajta wadamada carabta ama bariga dhexe hal la baro dowladii Sheekh Maxamed oo hogaaminayay ayaa la wareegtay wasaaradda waxbarashada la wareegtay in manhaj cusub ardayda loo diyaariyo ilaa halkaas marka intay mise buugaaga qaybta labaad ee daabacadda ayaad rabtaa inaad ugu soo biiriso hortay buuggan xuquuqda Soomaaliya waa buugkii ugu horeeyay oo aan qoro sideedaba markaad wax ugu horeyso aad qorayso marka koowaad waxaa laga yaabaa mawduucyo badan inaad ka tagto laakiin markaad buuggii aad daabacdo oo aad soo bandhigto kadib waxaa laga yaabaa in fikrado cusub inay kugu sii dhacaan sababtoo garaadkaadii isbedelaya aqoontaadii baa sii bedelayso aragtidaaduna waa sii dheeraanaysaa marka mawduucyada badan way jiraan oo aan ka soo tegay oo markii aan buugga daabacay kadib yani dib laakiin daabacadda labaad insha Allah hadaan ku soo dari doonaa hadii la yiraahdo buugga labaad ee qortay magaciisa iyo ujeedka uu daaran yahay buugga labaad horta wali soo man bandhigin hadii ilaa yiraahdo bishaan aan ku jirno ama bishan soo socota hada tafatiraadii baa ku socota oo qoritaankiisu ay dhamaaday tafatiraadaas hadii bishan soo baxaadane daabacadii iyo bandhigtiisa buug bishan noqonaya hadii bisha dambana uu soo baxane sidaas uu noqonaya iyadana buugga labaad waxaan ku qoray ardayda foonfoorada ayaan u qoray marxaladda foonfoorka ayuu buugga labaad ka hadlayaa maadaama inta badan waxaa jiro dhalinyaro codsi isoo weydiisanaysa su'aalo badan isoo weydiisanayo oo yani u baahan in looga jawaabo marka ma jiro horta qoraal Soomaali ah oo buugga marxaladaas foonfoorka yani buug ka qoray marka maadaama uusan jirin waxaan u arkay fursad meeshaas u baahan in la buuxiyo hadda ka hor baa gabar wax iga soo wacday magaalada Boosaaso Facebookan waxaan ku soo qoray xogaa yara dhiirigelin aan foonfoorada iyo talooyin aan siinayay kulli marka Facebook ay fariis igala ahayd waa ila soo hadashay su'aalo badan bay weydiisay oo foonfoor ku saabsan oo cabasho ahaan iyadoo ay qabtay qolkaas aan ku sii dhaaraanayne qolkaas waxa iga soo baxay aragti ah in baahi loo qabo aniga marka magaalada joogo inta badan iskuulaadka inaan booqdo oo ardayda foonfoorada inaan dhiirigelin soo siiyo talooyin soo aan sameyn jiray laakiin qolkaas waxa iga soo baxay in ilaa ay gobol baahidu inay jirto marka si qof gobolka jooga iyo qofka Muqdisho joogaba uu u helo talooyin fiican oo maskaxdiisa ka guuxaya waxaan balbuugaas u qor hadaan anigana aan foonfoor soo maray oo xitaa waqtigii ugu adkaa oo goodax bare waqtiga maamulayay in sanadka qalin jibina sanadkii u dambeeyay aan ahaa hadaan wax badan aan ku ogahay waxaan isdhaa buugaas bal u diyaari alxamdulillah hadda waa soo dhameeyay tafatiraadaas marka soo baxday waxaan rajeynayaa in ardayda uu gaari doono insha Allah daawadayaal halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena kulanka qoraaga kaalinta hal-abuurka oo igula qaybgalayay Ayuub Maxamed Cumar oo ah qoraa macallin ahna gudoomiyaha ardayda jaamacadda Hodmas Ayuub soo dhawo mar kale barnaamijkeena halkaas ayaan uga eegay daawadayaal oo maasantiin